kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xog iyo xaqiiqo SSTV iyo Jigjiga cable qaybtan waxaan ku eegi doonaa dalka Kenya muddooyinkii u dambeeyay dalka Kenya waxa ka jiray khilaaf dhanka qaybsiga dhaqaalaha ah arintan waxa ay ku saleysan tahay iyada oo deegaanada qaar dhaqaalaha la siin jiray aad hoos loogu dhigi doono haddaba muran ayaa muddooyinkii u dambeeyay ka dhaxtaagnaa golaha sanadka iyo baarlamaanka dalka Kenya oo ku saabsanaa in aan khayraadka iyo qaybsiga dhaqaalaha deegaanada qaarna loo badinin kuwana aan loo yareynin deegaanada uu sida aadka u saameeyay waxa ka mid ahaa gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ee Soomaalida haddaba dubad Cali Caamay oo ka mid ahaa siyaasiyiinta aqoonyahanada iyo waliba wax garadka ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayaa wareysi arintaasi kala yeelanaynaa wuxuuna sharaxaad naga siin doonaa haduu eebaha uu dal ogolaado arintan wax ay salka ku haysa iyo waliba Soomaalida saameynta ay ku yeelanayso mudadubad aad baan kugu soo dhaweynayaa waxay noo tahay farxad waana kaga mahadcelinna waqtiga aad nasiisay soo dhawow arintan khilaafka qaybsiga dhaqaalaha maxay salka ku haysaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أرتا waxaan rabaa inaan gadaal ku yiraahdo waddankan Kenya la dhaho 3 iyo 6 dankii ayuu xornimo Ingiriiska qaatay 4 iyo 6 dankii wuu noqday jamhuuriyad madax bannaan markii Ingiriiska xornimada laga qaadanayay dastuur baa jiray lagu heshiiyay dastuurkaas waddanka doorasha lagu galay waddanka wuxuu lahaa 2 dowladood dowlad sare iyo dowlad hoose regional government la dhaho dowlad goboleed dowlad goboleed toddobada 8 gobol baa ya waddanka loo hagaajiyay markii dowladnimada Ingiriiska laga qaadanay gobollada dowlad goboleedkaas waxay lahaayeen wax la dhaho regional president madaxweyne maamul goboleed iyo regional assembly baarlamaan goboleed baarlamaankii gobolka markii sidaa ay ahayd waxaa la rabay khayraadka waddanka in la qaybsado oo qabaa'ilyaha yaryar xaqooda la ilaaliyo si fiican markii muddo la joogo 6 iyo 5 ayaa waddankii waxaa la baabi'iyey dowlad goboleedyadii xisbi mucaaridkii markaa waxaa jiray 3 xisbi kaadu iyo kanu iyo xisbi yaro APP la dhaho APP qabiilka lama haynin Akamba People's Party baa la dhahay waa qoomiyadda Kambada labada xisbiga kale labada dadweynaha Kenya baa u kala go'da si fiican oo ku midaysna ay siday ku dhacdaybo kanu ayaa dowladnimada heshay si fiican kanuna waxay noqotay xisbi mucaarid wala hostel iskala hadlay xisbigii kanu xisbi mucaaridka ahaa iyo kanu baa heshiyeen kanu baa la jabiyey ninkii madaxda uu ahaa Ronald Ngala iyo dadkiisi waxay ku biireen kanu sharci baa la mariyey waxaa la jabiyey regional government dowladdii ismaamul goboleedkii baa la jabiyey yaa la jabiyey marka maalintaa markii laga soo bilaabo ilaa 2003 usu dheelitirni la'aan baa ka jirtay waddanka waddan Kenya la dho oo dhaqaalihiisa aan loo sinayn oon martabada loo sinayn oo wax loo siman yahay aan jirin yaa jiri waxaa bilowday markii la joogo 80-tamadii oo madaxweynihii horena uu dhinto Moi uu qabsaday xukunka ayaa dhaqdhaqaaq bilowday si fiican dhaqdhaqaaqaas hadda waxaa loo yaqaanaa the second liberation waa xorriyaddii labaad
إسحرينتي اللبات والغود انتي والغود او عمي لباتا كان عضي وحين قطي إني حل راديو حالكي وحو نقضي إلا هقا جيو دستورتي قدار لغو نقضو دولدي أودي إيو تنكي وينا إقرتي إيو دكي أي حسوقيسي بل لغا فريستو وحلا نلاميو سيفي عن سيداسا وحاكوسو بحضي وحلا نهو Constitutional Review Commission كو ديفيريو ديبو أغا دستورك دستورك ديبو أغا مركا لما كون يسد حدي باو حالا هقا جيي وحلا نهو مركي كباكي لصوت دورتي National Constitution Conference أولو يقال نبوماس وحالو قبت ميسي مقالا هادا كباحي لأي بوماس سفي عان هورتا وحان وحا كيري إني الأسود اللي تروضك وميلا هادا قالوا هذا هو سينا كورلو سوقاضو ضد نماذي دادك اللي قيم قليو الدول نماذي اللي قيم قليو وحاسا هورتا يادا سفي عان قبل كان أنك أو rafaatsan aya labi sidetankii markii askarta air force ay isku sharabeen inay dawladdi mooy gediyan oo ina gediyebo aya ilaahay khayr siiyay jiro maxamud jiraan maxamud barro maxamud macallin maxamed aya dawladdi soo riday oo ku celiyay mooy si fiican nafsi aan nafsano xilligaas ba Somali Gori Nkasa Wazir Iyo BS Iyo Adi Shakalayni Noor Somali Lisi Yal Hale Haddana Marki Labaad Sifi Adadka Gobal Kanjogo Oga Qayb Gali Dugan Dwa Marki Dastoort Kan Lola Kuni Tawanki Lola Kuni Tawanki Tawanki 2010 La Asihi Sifi An oo president kibati u aha madaxweyne hadaan u imaado lacagta hadda lagu doodi horta waxa jira waxyaala in isu sheego oo run ah ay jirto si fiican wadankan Kenya la dhaho nin marti uu ma jiro aad iyo aad dadka waa la wada leeyahay ingiriis ba ya anagoo joogno no imaaday dadkii umbu inta uu soo aruuriyay magacan Kenya uu bixiyay umbu mustaqbalkii meesha ka bilaabay si fiican ma ogi qolo say marti qaaday kaal ila soo degay tiri ma jirto markii muxuu ahaa dastuurka la fiiriyayna meelaha hoos u dhaceen inta aqla dheeraad la siiyo aya qasbiya noqotay si fiican mid labaad waxa lagu heesiyay 400 inii lacagta dakhliga wadanka gobolada la siiyo 74 county ma hayna in hadda lacagta lagu murmay 316 bilyan ah waa wax 420 ka yar waxa 420 ka yar ayar wey wadanka dhaqaalihiisana waa 3 trillion ani af Soomaali wixii lagu dhahay ma garanayso laakiin waxaan waleyn 3 trillion hadii shilishilin usu daba dhigo gaarsi hargeysa wey si fiican yacni bannida ay lacag aad u badan wey trillion aad u badan wey marka dowladdina maamulkina waa la kala gooyay si fiican oo dawlad dhexe iyo ismaamul bay noqotay ismaamul hoosaa la keenay maamulka hoose haddaad fiiriso caafimaadkii iyadaa loo dhiibay biyihii iyo beerihii xoolihii iyadaa loo dhiibay jidadka iyadaa loo dhiibay kuwa internationalka ma ogi mas-uuliyaddii weynayda dawladda hoos baa loo soo raray si fiican waxa kaliya ka maqan cilmigana meesha u hooseysa laga bilaabo iy
نين والبابا حق بولي آدياد دادك بغن هادا لها وان بغن هاي واحد نلو كردو حق بيليهين حق إليهين باها إن أناك كانك إنتي لقاضو كوكال الله سيو كوكال الله سيو حق إليهين وحاوة إني خزنة دوادك هادا واحد نسكوها يا واد تضبية 8 بليين تضبية 8 بليين ولا حق هذا يرى هذا حالك كينيا هذي لفيري سيف يعان مالك إن العقد اللي قصوا سيد التريشري أو القيبس كي كوي هران العقد وذي اللي قدها يكون ذاتك بذرنا لوغو درو دولة دايو كرلسو دولة دايو كرلسو انت هم بوهالها قابك أقو معقول صن حالكي وحان شاقينا هذي الجوجين وايو وحان هذا اللوغو ودكو بربولي tusaalahan hadda gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari oo kale lacag intee leeg ba ka go'aysa hadda lacagta lagu muransan yahay lacag qariib 3 bilyan iyo waxba ka go'ay gobolka Waqooyi Bari 4 bilyan 4 bilyan marka waxay ahaadi gobolka riyarka markii lacagta laga yareeyo hadda waad ogtahay wajari bandeera igars kumaan kum ruuxda ka shaqeysa si fiican dadka shaqalaan boo noqon waana dalinyaraantooda badan waa run maadaama lacag badan laga jaray soo dhibaato ma keenayso si fiican midnimadii waddanka soo wax ma dhimayso hadda waxa weeye balaaya waxaa la dhahaa geesa la qabtay leeda aad iyo aad daba la qabta male si fiican hadda waddanka nin baa madaxweyne ka uhuru Kenyatta la dhaho asaana doorna asagana waa madaxweyne aabihiina madaxweynu ahaa waxa soo socdo oo waddanka burburkiisa dhalin karo oo naca dhalin karo oo xumaanta dhalin karo waa inuu ka hortagaa waa tahay mudadubad yaad isleedahay waa uu ka dambeeyaa oo mas-uul buu ka yahay hawshan hadda taagan ee khilaafka dhanka qaybsiga dhaqaalaha dalka ah waxaan kule المن ناصر ميات هذي ماني وين سوني وين متي ورك انتو كسو بحا دولة دا احا بعد قيدنا مارك ايه لا اسكال مسؤولية دا ها دادكو ما بحيسو واتا ما وحان كوو داد داد اللي اسليه كارو سيقارة هاي هاوشن اغلو قليهين او اي اغو العلينيهم دين كي ودا بي هدي اي جيران وحا سبحان كوفالي هذا الكو حاوي ودا كنين با مدحوي نكيه هذي هذي asa la doortay wixii dhibaato waddanka u keenay si fiican waa inuu asaga xil iska saaro aad iyo aad waxa wax yar ma aha guriga markuu dilaaci hadaadan meesha dilaaca u hore aadan cubin waxa la arkaa darbi dhisidiisa inay kugu qasabto oo wax weyn oo khasaare ka bilaaran u dhasho u dhalo hadda waxaan hadalka ku soo koobi anaga horta kenya meel aan uga jeedno ma jiro waa ta ninki moodi inaan xagga dugleyn ku cararayno ma cararayso soomaali anaga midnimada kenya baan aaminsannahay dadnimada anada aan aaminsannahay khayraadka aan qabnaan aaminsannahay waddankana qayb baad ku leedihin waddankana qayb baan ku leen marka ma ogi wixii aad kalood rabto inaan sheego annaga waxa uu leenahay waddanka yaa la burburinin waddanka khayraad badan buu qabaa aad iyo aad haddii qabiilooyinka qaar ay moodayeen khayraadka inay iyaga beertooda iyo bunkooda keli uu yahay dekedda Mombasa Mombasa ay ku taalaa xoolaha Kenya nusna meeshaas ay ka soo baxaan si fiican ma maqli waxaan aaminsanahay khayraadka gobolkan Waqooyi Bari ku jiro haddii
لمال جريو خيرات آت أبداً أو ودك تقاليه كل سوق قادكرو إلو كجرو واتهي مزدوبت وحركة إني سنة الراء كسو جدا كينيا ذكلا أو لحر حري أو يو كسو هرجستي إن دقالها ديجانا دقارنا الله يرى دقارنا الله بديو لانك الصومالي ذا سنة الرضا ذا إلى حد ما نرك ضد دفاعي حقوق الصومالي ذا وقولها أقل كسر كهذا ليا ومارتي وهذا ليا ذاك الصومالي أنت هسي محاس هو أرتا وحقو شيء وحالا ده يجيل لقاضي رجي سالتري سيفي عن سنة ريالك الصومالي ذا هدي مركو هربا وحن لعقت انتي هاد الله قيب سنين فرسس باي صومرت سيفي عن استيكول دا ميتنج باجري فدية بلن باجري فدية بلن باجري صومة كسن كما هي نقيب قلين كما هي كما هي نقيب قلين كما هي ندودين مر من دي اوسكو تكتا انها كلا قادين وحيلي حيرية فالله كلا دعين ووقت فالدالك اي حيرة كلا دعين هذي هاد مركا لكني وحا انجرا او كوشي انت اندلان نهين بهد وابرين او مقش بدك قبل كان اني اسا سنة كيسارنجين سفي عان بدك قبل كان اني اسا سنة كيسارنجين سفي عان وحي ماسا كسو بحو امباناكو امبانا غنقري ونقول كأنك نقول والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مو غيره وحكا اللي ورزنا واتا وحكو يدين مركا سامين انت اللي اقبا كتلان كرتا هوشن وحاوي نباتاها ودقال يريئها ومارتي وقو سيغان مالين نباتا وينو اللي كو بكرنين ايكا ايكي ايماني او شقالان ايكي ايماني او بيلا ايكي ايماني او اسبتال ايكي ايماني waa yahay hoggaamiyaha Soomaalida intii lacagtan ay kulba meel soo mareysay maxaa keen way in kulamadii ay ka qayb gali waayaan oo ay ka hadli waayaan su'aashaad iyaga aad warsan ayaga la weydiin su'aashas waa tahay maxaa marka lagu gudboon dadka Soomaaliyeed maadaama mas'uuliyiintoodii ay hawshoodii gabeen dadka Soomaaliyeed gobolka uu qoyi bari dadka horta wadanka shan sanabo doorasho ka dhacda dadka waxa la gudboon uu ka sii aniga hadda ilmo yar oo nursery joogo oo meerini ma dadka noqosta province joogo hadiyad dad aqoon leh oo caaqilin oo damaanad iyo xismad leh baa yaa degan si fiican iyaga u taala wixii ay suubinayeen ma jirtaa wax fariinaha oo aad u direyso hoggaamiyasha Soomaalida aniga waxa u dhayn lahaa bi kulman ba kali waraabse isku midnimo ha lagu dadaalo si loo gudbo caqabadaha taagan tan iyo tu kalabo sifa maaragtay dadnimada hanada iyo karaamada hanada loo arko midnimaha la muujiyoon bay la taariikh ma la isdhihi karaa waa ishi waxa weeye ishiisa la arkaa ushiisa lagu tumaa weeyo soomaalida ayaga ishan laga arkay maya taas ma dhahay aniga duqbaanahay wax ma rabo inay هذا المناسب أين؟ آد ياد إنو أفكايك كصبح سيفي عان أتا دليليها دي جران مركي الوصول ما دوبا لقوض حل آد دوما سنتاي واتهي إيدا وضيال كاسي وحاوها دوبا علي عامي أو كمدا وحقرات كسياسيين تضياشا دقنك اسمامو الغاريسة قبل كوقوي بري مزي دوبا وحا وشرحاد نقسينا يي خلاف لنك قيبسي نقالها دالك كينيا كتاغن أرنتن oo u sheegay mudadubad in muddo ay soo socotay waxa jirta nidaam lagu doonayo in dhaqaalaha dalka Kenya ismaamulada qaarna loo badiyo halka kuwa qaarna laga yareynayo dhaqaalaha ay qaadan jireen awl hore gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ka mid ah meelaha saameynta ay ku yeelnayso ee dhaqaalaha ay qaadan jireen ama ay heli jireen laga dhimayo hadaba arintaasi muran iyo dood aad u xoogan ayaa dalka Kenya wali ka taagan oo ay dhalisay senatarada ama aqalka sare ee dalka Kenya ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay lahaayeen kulamo aad looga dooday arintan senatarro ayaa xabsiyada la dhigay kuwaas oo ka soo horjeestay
in dhaqaalaha deegaanada qaarna loo badiyo kuwana loo yareeyo hawshu wali way taagan tahay Soomaalida ay ka mid ahaa meelaha ay saameynta ku yeelanayso iyo deegaano kale waan ogaan doonaa halka uu wax ku dhamaado ama uu wax ku dambeeyo waxaan filayaa wax badan inaad ka faa'iideen wareysiga Dubad Cali Aambi intaan barnaamijkan mid la mid ah isugu soo laaban doono waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.